ان حلبا كسو دوو تي في قرنكا وحان سخيسن خيركي ان اوردي اسحابتا قرنكا خير نمبر 14 وخ كبدليه كابيسا كوسميسن قودبا كميدا يي سدو كلي خيركا غودي دوروشوينكا خير نمبر 29 او اسغنا قودبا كميدا اد ميلا تابتين سيدي اوغا سو غدي غولها وكيلدا سي كدوين اد وخ كبدليه كابيس كوسميسن ان بل حلبا نوور بسم الله الرحمن الرحيم دي هورت سيدي ولباهنت با اركيساي وخي وخ كبدلكيو كابيستي لا سميي انتا سون بهيدا اوغيدين ان de golaha ayagu golooda yaalay weeyaan hadii jeerna waxa labada golay wax isugu celceliyaan waxa weeyaan in deew la isla eego oo maskaxaha kala duniya aragtida la mideeyo anuu mid kaliya uma doonayaa inaan golada wakiilada u soo jeediyo hal qodob kaliya halka qodob waxa weeyay in sida aanu de wararka ku helinna ama ay xilbanaanada qaar de waxyaabaha qaar soo baxaya maanta khilaafkii baynu ku soo gabagabeynay golaha guurtidu inay sidii la dhameeyay sidii doorashadu saa ku qabsoonto maadaama taa aynu maanta isla qaadanay anagu baaqa soo jeedinaya wax weey hadii inaynaan inaynu maanta u turno wixii kala dhana anaguba wax badan oo aan soo sameeyseen oo badan oo anaga laftida aan tabaynay inaan ka doodno ama wax ka bedel kale aan ku sameyno waxaan uga qaadanay maanta inaan dood iyo dacwadoona gelin maadaama muddo badan guluhu dhex yaalay inaanu waxa gudidu inta ay gudidu ka soo shaqeysay inaan duudub ku qaadano sidaas aan ku iyagana waxaan soo jeedinayna haddii matalan golaha wakiiladu maanta uu dub u eego oo akhriyo oo uu ku qanci waayo waxyaabo ka mid ah ilaa waa bil aadani xeerkaasi rafasho badan buu keenayaa xaq waxaan u leenahay waxa ay garan waayeen haddana inay mar labaad golaha ku soo celiyaan hadday golaha ku soo celiyaan markaa xeerku wuxuu noqonayaa xeer aan dhaqan gelin oo khilaaf baa imanaya oo dhimasho imanaysa marka waxaan soo jeedinaynaan codsanaynaa iyaga oo u turaya qaranka u turaya iyagoo muddadii xeerkan jiitamaya u turaya iyagoo eegaya waxaan u codsanayaa anigu shakhsiyan inay xeerka iyaguna maanta sida aanu ku keenay iyaguna sida duuduubahaan ugu sii daayaan maadaama horena u soo eegeen waxaanu ka taabanayna wax yar yahay haddiise uu dee ay bini'aadan weeyaan ay kuba qarci waayaan wada dheer oo dambey maraysa waxay khasab noqonaysaa haddana in dib loo soo celiyo haddii la soo celin waayana labadii golo inuu khilaaf yimaado marka annagoo ka digayna waxaan soo jeedinaynaa inuu xeerkaasi sidaa maanta ku soo baxay iyaguna duuduubka ku saxayaan oo aanay dib soo